Abdirasaq waa bari rooble wasiir ka dhalinyarada yaraha Soomaaliland ayaa saaka si rasmi ah u geeyay bufley hoolka Sheekh Cabdi Ayub ee ka dhex binaysan dhismaha daarta dheer ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo ku leedahay gudaha Hargeysa shirkii 300-aad ee golaha sare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo waa 4 bilood ba hal mar lagu qabtay gudaha Hargeysa markana lagu falanqeeyo waxyaabii soo qarsomay 4 bilood ee laga soo gudbay isamarahantana lagu gogol xaado hirgelinta qorshayaasha 4 bilood ee xilligaasi fooda ku soo haya xilligana noqonay kii labaad ee yeeshan golaha sideedad ee cusub ee isla dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo ee uu hoggaamiyo gudoomiye Cabdi Aziz Saciid Saalax waxna saaka si wada jir uga soo qayb galay mas'uuliyiinta ka sakow xubnaha golaha sare ee sideedad ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo oo aan kaliya ku ekeyn magaalada Hargeysa balse qaarkood ka soo kala socdaaleen gobollada kala duwan ee Soomaaliland ee ka shaqeeyeen ururada ay ku abtirsadaan waxna barbilow halkaasi ka hadlay Cumar Cismaan Miigane ee agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo Soonyo iyo sidoo kalena kalfadhiyada ay Soonyo qabsato iyo sababaha ay u qabsato annaga ka agaasima fulin ahaan kawaax fulin ahaan waxaan nagu waajibaa inaanu binayno barta kulanka fududeyna wixii muxuu ahaayey kulankaas looga baahan yahay sidoo kale dankiisa waxay sugnaa halka ka hadlay maxamed jaamac gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo labaad shirkan waxaan maanta isku nimid shirkii kalfadhigii 300-aad ee Soonyo councilka kalfadhiga waxaan ku qiimeynaynaa 3-4 bilood hore wixii la soo qabtay waxaan kale ku jaagoynaynaa 4 bilood oo la soo socda waxa la qaban doono taasina waa tan hoggaaminta uu shaqadeeda tahay councilka ugu sarreeya gudoomiyuhu Cabdi Aziz Saciid Saalax gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo ayaa dhankiisa si qoto dheer u dul istaagay maraaxilkii daladani soo martay iyo shirarkan joogtada inta badan golaha sare ee daladu yeeshaan iyo waxa uu fadhigani kaga duwanaan doono iyo kuwii hore ay daladu soo yeelan jirtay waxay ka mid tahay waajibka constitution-ka dalada in la qabto shirarkan isla markaana aynu eegno hawlkarnimadii iyo waxqabadkii fulinta hadday tahay tu mashaariiceed iyo hadday tahay tu maaliyadeed isla markaana aynu jaangoyno wixii la qaban lahaa iyo si loo qaban lahaa ayuu horta kulankeena daaran yahay waa kulamada lagaga wada hadlo policy-ga ama hab maamulka dalada waxyaabaha lagu maamulayo hadday tahay procedures-ka iyo policy-ga iyo itijaaha istraatiijiga ah ama khudadeed laba cisho inoo socon doona haddii ilaahay ka dhigo waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii waqtigii loogu talagalay yimi Cabdirasaq waa bari rooble wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland ayaa isagu dhankiisa gunaanadkii goobtaasi ka jeediyey weedha ku qotoma dardaaran duurxul iyo sidoo kale hooga tusaaleyn la xidhiidha duurka dhalinyaradu ka ciyaari karto horumarka dalka iyo sidoo kale xaaladaha xaasaasiga ee xilligan dalka ku soo waajahan waxay qayb ka tahay hirgelinta doorashada madaxtinimada isaguna ugu baaqay inay qayb la xadli ka qaataan xilligana dhexda u xidhaan hirgelinta barnaamijyo shacbiga lagu wacyigelinayo inay ka baxaan qabyaalada iyo inay sugaan amniga ugu dee qaranka in mar walba ay idin isku timaadaan halkee wax laga qabtaa sidaynu wax u qabannaa la isweydiiyo oo ay ugu horeyso taa iminka uu Cabdicaziz sheegay National Youth Policy-ga oo gacanta lagu hayay waqtigan ka hor inay naga dhammaatay ahayd in la dardar geliyo sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u soo dhammaystiro oo aynu intaan maal waqtiga dhow aynu mataqaanaa golaha wasiirada ka ansixino si ay noogu dhaqan gasho waa wax muhiim inoo ah aad baan ugu faraxsanahay inaad mataqaanaa ajendaha shirkiinan aad kow ka dhigataan guud ahaan waad ogtihiin dalkeenna maanta xaaladda ka jirta xaalad kala guur weeye xaalad doorashooyin waa xaalad xasaasiya waa xaalad loo baahan yahay in dhexda loo xidho siiba dhalinyaradu inay dhexda u xidhato oo ay ka shaqeyso nabadgelyada doorasho markay timaado laba nin kama wada farxiso nin baa farxaya marka shaydaanku kaa aan farxin ayuu hoosta ka galayaa oo uma taqaanaayo dariiqa ka leexinaya marka waa inaanu taa dadkeenna aada uga wacyigelinno kulamadan oo ah kuwa joogta isamarkana 4 bilood ba hal mar mas-uuliyiinta dalada gaar ahaana golayaashii dalada soo maray ay gudaha Hargeysa ku qabtaan ayaa ah mid ifafaale hor loo noqon karaa
هيكسي مستقبل إحد دمر كقدم بيسا لنيرة دسمال لانسي هيكسنيان وقيب لحد لكل مدن عيكا قاتان وحنا سوين رجح حوق للوغة قبعين كل مدن انتهي سعونيان لغاسو سارق قدب مهيمة او دحل قل النقضة دلد يسد وكلا دانيرة دسمال لان وفيسال محمد آذان فيسال فيفا تيفيق عالمي كسمالي كيبل مقارد درقيسا.